halkani waa BBC London Afrikada bari saacaddu waa 9:00 fiidnimo oo buuro ah. kulanti wanaagsan idinkiin baa akhyaartaana dhegaysanaysa meel kasta ood caalamka ku sugan tihiinba waa habeen sabti oo ay xadiisoo galayso bisha Novembarna waa 18 sanadka 2017 qodobadan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro oo ka waramay wixii ay ku heshiiyeen guddida doorashada somaliland dadweynaha waxaan leenahay hawshii qaarna waa la bilaabaya intii kenya jawaab siiyay tixgelintii waxaan ka sugaynaa kamishanka waxaa islaayay natiijadii la soo saaray ma jiro ilaa horta cabashooyinka iyo codsiyada la dhameeyay xiisadii simbaabwe oo weli taagan xildhibaanada soomaaliya maxay maanta ka yidhaahdeen arrinkii qalbi dhagaha ra-iisul wasaarihii hore ee lubnaan ee iscasilay oo ku noqonaya bayruud iyo Now Lacazette is in. He's onside. He pulls it back into the middle. Sanchez to the roof of the net. Two goals in quick succession. Waa kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo laba iyo ibir ku dirtay Tottenham. Qodobadaas iyo warar kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena fiidnimo. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa isku soo dibriday aniga oo ah Cabdi Xaafid. Cawir Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya haddii Ilaahay raali ka noqdo. Caawa iyo caalamka. marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka b b c da cabdirasaaq xaaji maxamed siraad ayaa inoo haya cabdirasaaq mahadsaned cabdixaafid dad fara badan oo bannaanbaxaya ayaa isugu soo baxay xarunta waddanka zimbabwe magaalada haraari iyaga oo ku qaylinayay madaxweyne robert mugabe iscasilo dadka bannaanbaxa samaynaya waxa ay ku heesayeen ama kana heesayeen iridda guriga uu ku jiro madaxweynuhu iyaga oo ka codsanayay in uu shaqada ka dego dadka bannaanbaxa samaynaya waxaa kale oo laga codsaday inay taageero siiyaan milatariga milatariga oo xukunka la wareegay maalintii arbacadii mugabena ku hayay gurigiisa wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya xisbiga dalka xukuma ee zanu b f inay shiri doonaan berito axada subaxnimada oo ay eri doonaan mugabe soona celin doonaan madaxweyne ku-xigeenkii la eriyey emerson mnangagwa siyaasiga reer lubnaan sacad al xariiri oo dalkiisa ka nixiyey markii uu iscasilay jagada ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo laabanaya magaalada bayruut dhowr maalmood muddo laga joogo xariiri waxa uu sheegay jagada in uu ka degayo isaga oo joogay dalka sacuudi arabiya muddo laga joogo iminka 14 maalmood kumana laaban gurigiisii dad fara badan oo reer lubnaana ayaa waxa ay sheegayaan iscasilaadaasi in sacuudiga ku khasbay isla markaa waxa ay sheegeen inaan isaga oo aan doonayn lagu hayay boqortooyada sacuudi arabiya xalay ayuu u duulay haraari xariiri dalkaasi faransiiska magaalada baris halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha dalka macron waxaanu sheegay inuu ku laaban doono magaalada bayruut iyada oo loo dabaaldegi doono maalinta arbacada maalintii lubnaan xorriyadda ay qaadatay goobta laga gudbo ee ku taala khaza ee looga tallaabo dhinaca masar ayaa dib loo furay waxaana gacanta laga geliyey maamulka falastiiniyiinta markii ugu horreysay muddo 10 sannadooda maamulka falastiiniyiinta ayaa khaza laga eriyey markii xamaas ay qabsadeen 2007 masar iyo israa'iil ayaa xayiraada ku soo rogay degaankaasi lana joojiyey xadka goobtii laga tallaabi lahaa oo xamaas ay markaa gacanta ku dhigtay laakiin hadda waxaa gacanta laga geliyey maamulka falastiiniyiinta kadib markii wadahadallo dib u heshiisiinihi ay dhaceen dadka ku nool khaza ayaa waxa ay sheegeen hadda inay xeriyaan dhaqdhaqaaq xora oo ay ka raaci karaan basaska oo ay qaban karaan markaasi dalka masar ururka xoreynta falastiin ee p l o xafiiskii ay ku lahaayeen washington ayaa cabsi ay jirto in la xidho waxaana ay taasu ka imanaysaa wasaaradda arrimaha dabadda ee waddanka maraykanka oo la sheegay in ay diideyso dib inay u cusboonaysiiso liisanka ay ku joogaan xafiiskaasi oo 6 biloodba mar la cusboonaysiiyo waana markii ugu horreysay tan iyo markii loo ogolaaday inay yimaadaan 1980-nadii
go'aan ayaa loo aaneynayaa arrintaasi la qaaday 2015 oo falastiiniinta maamulkooda laga codsaday in ay joojiyaan Israa'iil in la soo taago maxkamadda dembibaadka caalamiga ah. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa uu haystaa 9 maalmood in uu joojiyo xidhitaankaasi haddii uu markaa u arko falastiiniyiintu hadal macalale inay la gelayaan Israa'iil. aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraado inala socodsiinayay wararka B B C-da barta Facebook-gaha ayaa dhegaystayaal sidoo kale nagala socotaan iminkana u diyaar garooba qaybaha idaacadda inooga hadhay. Halkani waa London. waa hagaag wararka waxyaabaha ay ku heshiiyeen xisbiga wadan iyo guddida doorashada Soomaaliland oo la wareysiyo iyo warar dheeraad ah idinka haynaa waa inoo soo socdaan, balse ra-iisul wasaarihii Lubnaan ee Iscaad Siley Mastar Al-Xariiri ayaa sheegay inuu u socdaali doono magaalada Beyruud maalmaha soo socda si madmadowga uu uga saaro halka uu ka taagan yahay xiisadda ka aloosan dalkiisa kadib markii ay wada hadleen madaxweynaha jamhuuriyadda Michel Aoun. maanta marsii horeysay ayuu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku soo dhoweeyey Mastar Xariiri ayna ka wada codsadeen xaaladda Lubnaan. Faransiiska ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay qabanqaabin doonaan kulan ay isugu yimaadaan kooxda caalamiga ah ee taageerta Lubnaan haddii loo baahdo. xilli lama muddaynin, laakiin Faransiisku waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu fidiyo gogosha oo la kulmo. wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo hayaa Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Saad Xariiri si sare ayaa loogu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee magaalada Paris, waxaana uu salan sharaf ka qaatay ciidamada Faransiiska. waxa uu heriyey madaxweyne Macron. inkasta oo Xariiri uu iska casilay ra-iisul wasaaraha Lubnaan, soo dhoweynta Paris haddana waxa ay muujinaysaa astaan ah Faransiisku inuu u haysto weli inuu yahay ra-iisul wasaaraha Lubnaan. madaxweyne Macron xataa Twitterkiisa wuxuu ku diray fariin gaaban oo isaga iyo Xariiri oo wada socda oo gacmaha ishaysta oo maraya jaranjaro ku taalla ee madaxtooyada ay ka muuqatay. waa astaan kale oo cad oo iyana muujinaysa taageerada Faransiiska ee Xariiri. madaxweyne Macron oo ku marti qaaday Xariiri magaalada Parisna waxa ay keeni kartaa xoogaa in ay dabacdo xiisadda Lubnaan ka ogan, isagoo haddana dhinaca kale madaxweynaha Faransiisku aan u gafin Sacuudiga iyo hogaamiyaha dhabta ah ee boqortooyada Amiir Maxamed bin Salmaan. iminka iyo wixii ka dambeeya waxa dhici doona lama oga, ha yeeshee madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun waxa uu sheegay telefoon inay ku wada hadleen isaga iyo Xariiri oo uu filayo magaalada Beyruud inuu ka soo dogo maalinta Arbacada ah si uga qayb galo xuska maalinta madax bannaanida waddanka Lubnaan oo Arbacada ah. Xariiri oo uu dhinac taagan yahay madaxweyne Macron ayaa magaalada Paris warbaahinta kula hadlay oo wuxuu sheegay waddankiisa maalmaha soo socda inuu ku noqon doono isagoo Faransiiskana u mahadceliyey. Je remercie le président Emmanuel Macron pour son soutien. Il a fait preuve d'une amitié infaillible. madaxweynaha Faransiiska waxa aan uga mahadnaqayaa taageeradiisa. waxa uu muujiyey saaxiibtinimo aan hagrasho lahayn. Faransiisku waxa uu mar labaad muujiyey kaalinta uu ku leeyahay caalamka iyo gobolkaba. waxa uu muujiyey sida uu ugu xidhan yahay Lubnaan iyo xasiloonideeda. Beyruud ayaan ku noqonayaa maalmaha soo socda, waxa aan ka qaybgeli doonaa dabaaldegga maalinta qaranka. halkaas ayaanan ka sheegi doonaa meesha aan ka taaganahay waxyaabaha socda marka aan la kulmo madaxweynaha jamhuuriyadda de notre république le général Michel Aoun. waddanka Lubnaan waxaa lagu kala joogaa isu dheelitirka sida lagu kala qaybsan yahay waddanka ee lagu heshiiyey markii diin iyo siyaasad lagu dagaalamay oo muslimiinta iyo shiicada iyo kristaanka iyo duruusiyiintuba ay isku jabeen dagaalkii sokeeye ee 1975 ilaa 1990 oo kooxiba ay taageero ka heraysay waddamada gobolka ku loolamaya. Saacad Xariiri oo sunni ah waxa uu xiriir qoto dheer la leeyahay Sacuudiga. madaxweyne Michel Aoun oo kristaana waxay xulafo siyaasadeed yihiin shiicada Xisbullah. Faransiiska oo Lubnaan xukumaya intii u dhaxaysay labadii dagaal ee dunida ayaa door weyn ka ciyaaraya, oo iminka madaxweyne Macron qof ahaan waxa uu soo galay isxulafaysiga iyo loolanka awoodda gobolka, waxaana ay tijaabo u noqon doontaa xirfadda diblomaasiyadeed ee Faransiisku uu xal uga keeno xiisadda ogan. cabdinuraad ayuu u mahadsan yahay. dalka Zimbabwe, caasimadda hareer, hadda dad badan ayaa maanta isugu tegay bannaanka hore ee qasriga uu degan yahay madaxweyne Robert Mugabe, oo waxay dalbanayeen inuu aqbalo xilka inuu ka dego. maanta gelinkii hore ayaa kumanaan qof waxay isugu soo baxeen wadooyinka oo waa ay heesayeen, way cayaarayeen, waxayna taageerayeen militariga xukunka la wareegay.
دادكا دير ساري ماها سيمبابي وحاي شيغيان إن معارضكا دالكو شاكي كاقابا من التاريقا حكمكا لووريغي وايا حسبيادا معارضكا إيه سيمبابي دورشو حكمكا واكاقا قادي وايا المقابي هادابا محا تالو لقودبون عيدا مادا وريها بي بي سيدا تشيميس كوبنيل ايا كوهرمية وحاني نوسو تشيدين يا عبد الرساق حاج محمد سرات أرينتا هاداك هورتال ملتاريقو وحا ايتاي روبرت موغابي إنه حفيز كتوران إسلام مركانا آد إناني أموشين إنو أفكن بدعي يدعو عيدا مدى غالب كسيدا يحيز بيسي بأي كسو هرشيدان كواسو غعانتو دو أي كروقا دي داد كفراها بادن إيه أسو بحاي هراري أي حالد دا موغابي وحا اي تاغن تهي ميل هاليسا وحا لغايا با إن لبدلو هادا ها ها تو أما وقت كلاه أو بدلو أمسن مانانقاقوا أو دوانتا لغردي مدحوينكو حقين نمو مانانقاقوا آدي سقود دوائن مقابي مدسان نداء لغا ماني يابو إسبدل معانا لإنو كيانو لكن دادك رير زمبابي وحي عدايين إناني دونينين مقابي يقفك أو تشعلا إني بدشو أو حاسكي سا غريس magalada hargeysa xarunta gudiga doorashooyinka waxaa maanta wada jir shir jiray oo qabtay gudoomiyaha gudida si Cabdi Qadir Iimaan Warsame iyo murashax Ahmed Ahweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxa ay sheegeen inay heshiis ka gaareen khilaafkii u dhaxeeyay ee keenay in xisbiga wadani uu hakiyo wada shaqayntiisa gudida doorashada laba maalmood ka hor wariyaha BBC da Ahmed Saciid Ciya ayaa goobsho ka ahaa shirkan jiraayo warbixintan ka soo diray gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Soomaaliland Cabdi Qadir Iimaan Warsame iyo murashax Ahmed Ahweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro ayaa shirkooda jaraa'id ee waxay ku sheegeen in ay heshiis ka gaareen kulamo labada maalmood u socday ee ku saabsanaa sidii hakintii wada shaqeyntii ay la lahaayeen komishanka doorashooyinka xisbiga mucaaradka ee wadani ay u hakiyay loo soo cilaa taasi ay heshiis ay ka gaareen waxa hadlay marka hore oo hadalka ku horeeyay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdi Qadir Iimaan Warsame wargelinayna shacabweynaha u sheegayna inuu ugu soo dhamaaday jawi walaalnimo saaxiibnimo oo run ahaantii si wanaagsan aan isugu afkaranay qodobadii aanu ka wada hadlaynay waxaan u mahadnaqayaa gudoomiye Cabdiraxmaan oo la xishcela badan ka leh qarankan tuulaalana u sameeyay qarankan gudoomiyaha murashax Cabdiraxmaan oo la qaatay arrimihii aanan maxayda u falanqaynay go'aanka ku gaarnay koow aan buugii degmada Barbara ee aha codaynta buugii codaynta waanu ka shaafinay waanan isla qaadanay waanan ka heshiinay waanan u sharaxnay waanayna la qaateen gudoomiyaha iyo madaxdi qiimaha lahayd ee la socotayba waanu kala ku heshiinay in tirintii gobolka Maroodi Sheekh gaar ahaan degmada Gabiilay iyo degmada Hargeysa ay sidoodii u socdaan taana waanu isla qaadanay shaqadina way noo soconaysaa sidaas aanu dadweynaha iyo shacabka ku wargelinaynaa laakiin badii waxay isna hadalka qaatay murashax Ahmed Ahweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro komishanka waa wada hadlaynay labadii cisho soo socday waxaan mahadnaqayna runtii dulqaadka ay muujiyeen waxaan isla garanay oo ku soo gunaanadnay in la dhageysto talabyadii iyo codsiyadii xisbiga ee ku saabsanaa doorashada guud ahaan gobolka Maroodi Sheekh degmada Gabiilay iyo degmada Hargeysa dalab kaya ku saabsan gobolada kalena qoraal ahaan aanu ku gudbinay insha Allahu jawaabna aanu ka sugi doono komishanka hadii Ilaahay ka dhigo waxaan soo isla garanay inaan soo celinno si loo sii wado firada guud ee gobolka Maroodi Sheekh labada degmada Gabiilay iyo degmada Hargeysa waxa kaloo dadka ka warqabtaan arrinta ku saabsan buugga waa buug soo galay gacanta xisbiga shacabiga aanu soo bandhignay komishan maanta oo dadku waxay bixiyeen waa weydiin laakiin waxay cadeeyeen in buuggaasi uu ka mid ahaa buugaagtii iyagu ay lahaayeen ay ugu talagaleen doorashada waxaan u sheegayaa in dhammaan taageerayaasha xisbiga in codsiyadii komishanku ay aqreen inay tixgelinayaan Ahmed Saciid Ciya BBC Hargeysa haddaba markaas ka dib ayaa wariyaha BBC da Ahmed Saciid Ciya waxa uu raisii gaabanayay yeeshay musharaxa wadani Cabdiraxmaan Cirro oo wax ka weydiiyay qodobo muhiim ah oo ay ku heshiiyeen gudida doorashada waxa aanu ciga weydiiyay su'aalahan gudoomiye waxa kale ku weydiinayaa in arrinta buugga dawaartii ee waraaqaha codaynta halka war markaa dad ii soo koobto waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ku heshiisanayay arrinta waraaqaha codaynta Ahmed buugga anagu waxaanu deeb u aragnay markii hore buug
si khaldan wag ila soo daabacday waxyaabo dheerada doorashada ayaanu tuunkiyagu ha muugii soo daabacday cid lahayd midna warmaanaan haynin maalintan dadka mushkooda wada wada fere laakiin hadda markii aanu anagu buugii tusnay ay baadeen waxaanu xaqiijiyay saduuqii arintaas ku jirtayna waanu eegnay waanu furay marka nambarka buuga iyo nambarada buuga ku jira way is yeesheen marka waad ka heshiisay Soomaa arinta waad ka yiri gudoomiyaha waan ku heshiinay arinta buugaasi markaas oo saduuqba la furay saduuqba wala furay buugan inuu ka mid ahaa buugaagtaas way ku qaraaceen in buugoodii ahaa oo aan ahayn buug forgery in maxaad kala ku heshiisay waxaad kala waad ii sheegtay inaad ku heshiisay in dib aad u soo celisaan shaqaalihiinii waan ku heshiinay in dib loo eego oo loo tiriyo gobolka Wadajeex gaar ahaan degmada Gibiilay iyo degmada Hargeysaba waxaan kala codsanay in dib loo eego dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland jawaabtiina ka sugeynay marka imika waxaad safgarad baa gaadheen maxaa dadweynaha oranaysaa dadweynuhu warar bay qabaan Cabdiraxmaanow dadweynaha waxaan leenahay hawshii qaarna waa la bilaabaya intii kelena jawaabtii iyo tixgelintii waxaan ka sugeynaa komishanka marka sanaadiiqdan Wadajeex iyo saaxil ayaa ka cabanaysay in Gabiilay u badnaa iyo Berbere iyo muddo baa la idin ku furayaa mise waxba ka heshiisay in la hubiyo gobolka Wadajeex waxaan isla garanay in maanta la bilaabo kuwa kale waqtiga la bilaabayo waxa ka sugeynaa komishanka Wadajeex intee lama qabtaa marka doonayo waqtiga ilaa maahan 7 cisho way lagu dhawaaqay maalin kale idin haday lagu dhawaaqay natiijadii waxa isla natiijadii la soo saaray ma jiro ilaa horta cabashooyinka iyo codsiyada la dhameeyay hadalkaasina waxa uu dambeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro musharaxa xisbiga Wadani Axmed Saciidiga ayuu u warramayay asxaabta Facebook ayaa raayigooda ka soo dhiibtay Cabdi Xasan waxa uu waan soo dhaweynayaa in laga heshiiyay tabashada xisbiga Wadani Hargeysa ayuu joogaa aan wada hadallo aan wada heshiino ayuu dhaqaabka ay gudida doorashadu la macaamileen iyo sida uu murashax Cirro u dabciyay sheegashada xisbigiisa waxa ka muuqata ayuu dhibisayl iyo aqoon qoto dheer oo siyaasadeed halka Ibrahim Shariif Buulo oo jooga Dadaab Kenya uu isaguna yidhi xagashada dhex gashay ee gudida doorashada Soomaaliya iyo xisbiga Wadani heshiiska laga gaaray waa soo dhaweynaya waxaana kala dardaarmaya ayuu yidhi musharaxiinta u taagan talada haka sugaan gudida doorashada ma aha in jawi khilaaf ah marnaba la abuuro asxaabta ayay ahaayeen Facebook ku xidhan kuwaasi waagaag ee Soomaaliya hadii aynu qabanno magaalada Muqdisho gudi gaar ah oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu u saaray sidii Itoobiya loogu gacan galiyay xubin ka mid ahaa ururka ONLF Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi dhagax ayaa natiijadii baaritaanka guddida waxaa maanta la horgeeyay baarlamaanka oo markii dambe ay xildhibaanadu ay u codeeyeen wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Muqdisho warbixinta guddiga baarista ku hayay sida xukuumadda Soomaaliya ugu wareejisay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi dhagax dowladda Itoobiya oo muddo laba bilood ka badan laga sugayay xogihii ay soo ururiyeen ayay ugu dambeyntii maanta la wadaageen golaha guud iyadoo lagu soo lifaaqay warbixintooda heshiisyadii xukuumaddu sheegtay inay u adeegsatay dhiibistii Qalbi dhagax iyo heshiisyada caalamiga iyo kuwa goboleed guddiga oo ka koobnaa 15 xildhibaan ayaa markii horeba ku kala aragti duwanaa habka loo maray dhiibista Qalbi dhagax yeeshee ugu dambeyn waxay warbixintooda ku soo gabagabeeyeen in dhiibistii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi dhagax ayaa ahayd sharci darro isla markaana ururka ONLF aanu ahayn urur argagixiso xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh gudoomiyaha guddigaasi oo warbixinta ka hor akhriyay xildhibaanada ayaa mid mid u dul istaagay waxyaabihii uga soo baxay baaritaankooda wuxuuna sheegay in habraaci loo maray dhiibista Qalbi dhagax ayaa ahayd mid sharci darro ah kadib markaan aragnay dhammaan dastuuradii ay Soomaaliya soo yeelatay tan iyo xorriyadii 1960-kii iyo shuruucda dalka ee ku aadan arrinta isu gudbinta eedaysanayaasha iyo dambiilayaasha guddiga waxaa u soo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi dhagax aan loo marin hab sharci ah lagana talagelin hay'adaha garsoorka iyadoo isla markaa ay maareysay hay'adda sirdoonka iyo nabadsugida qaranka kaliya laguna saleeyay go'aanka ku dhisnayn xog aan sugnayn loo leeyahay madaxda qaranka guddiga baaris kadib waxa uu soo baxday in caalamku uusan u aqoonsanayn ONLF aysan ahayn urur argagixiso maadaama aysan ku jirin liiska argagixisada caalamka talooyin ayuu guddigu soo jeediyay waxaana ka mid ahaa talooyinkiisa ilaa iyo inta sharciga iscelinta eedaysanayaasha laga meel marinayo waxa arrimaha u abaaran iscelinta eedaysanayaal lagu maamulayaa si waafaqsan xeerka ciqaabta u degsan Soomaaliya ee xeer lambar 5 ee soo baxay 16kii Diseembar 1902 iyo habraaca xeerka ciqaabta u degsan Soomaaliya ee xeer lambar 1 ee soo baxay 10kii Juun 1903
markii ay dhamaatay dhageysiga warbixinta xildhibaanada waxaa fursad loo siiyey inay aragti ka dhiibtaan waxaana durba xildhibaanadii isqoray ee fagaaraha ka hor hadlay ay isku khilaafeen in warbixinta wax lagu daro iyo in sideeda loo daayo xildhibaan cabdiraxmaan maxamed odowa ayaa qaba in haddii sharci darro lagu tilmaamay dhiibista qalbi dhagax ay tahay in baarlamaanku go'aankiisa ku darsado inay ahayd khiyaamo weyn oo u baahan in la saxo mudane guddoomiye sida ku cad warbixinta guddiga arrinta qalbi dhagax lifaaqida sida ku cad wasaaradda amnigu ma ogeyn wasiirka cadaaladdu waa ka diiday immigrationku ma ogeyn hay-adda diyaaraduhu ma ogeyn cid la ogeed madaxda sare ma jirin marka waxaan rabaa in aan mas-uuliyadda laga gambanin waxaan rabaa halkan inaan marka ka soo jeediyo ugu yaraan adcaful iimaan inay dhiibista qalbi dhagax ahayd khiyaamo weyn oo khalada in la saxaro loo baahan yahay kow labo oo nlf haddaana wax u tari karin inay naga nabad gasho ayadoo ethoobiya haddaanay shisiin karno waa shaqo weyn oo la qabto ha yeeshee xildhibaan cabdixakiin macalin axmed ayaa rumaysnaa in warbixinta sideeda loo qaato maadaama uu yidhi meel dhexe ayaa laysugu yimid guddiga haddii waxyaabaha qaar oo xildhibaanada qaar ay dareemayaan inay laga soo tega ay muuqato asbaabtu looga soo tegaa jira waxaan u malaynaa tanawu xagga fikirka ah inuu ka jiray dhexdooda aragti ahaan inay kala bedelnaayeen guddiga laftirkooda inay qofba meel ka taagnaayeen laannoo say ku dhisan yihiin iyo shalay aragtidoodii markii la magacaabayaan ogeyn laakiin waxay soo gaareen khulaasa oo markay isu jiidjiideen oo ra'yiga isku celiyeen meeshu ula macquulsanayd oo aan la dhaafi karinay ra'yigooda ku soo saleeyeen uma arka marka inay u baahan tahay in aad loo sii maxaa la yidhahdaa soomaalida waxay ku mahmaadaa raad ororiyaa dib looma raaco waa sax xuquuqda muwaadinka iyo xaqa waddanku labaduba waa ilaalin laakiin waa inaad ogaataan qarannimada ilaalinteeda laftirkeeda waxay u baahan tahay kulfay u baahan tahay dooda xildhibaanadu markii ay dhammaatay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka maxamed sheekh cusmaan jawaari waxa uu cod geliyey in warbixinta loo codeeyo waxaan codsanayaa xildhibaanada ogol in maarataa warbixinta guddiga iyo talooyinkiisa sidiisa ku ansaxaan inta ogol gacanta ha ii taagto inta ogol dejiya mahadsanidiin inta diidan mifadlakum gacanta ii taaga mahadsanidiin dejiya inta ka aamustay mahadsanidiin dejiya tirada ii keena ugu dambeyna natiijada codaynta ayuu ku dhawaaqay guddoomiye jawaare natiijada codaynta waxay noqotay saddex ka aamustay lix diiday 152 ogolaatay marka waa ansax isku soo wada duub waxay arrini ku soo biyashubatay inkastoo dhiibistii qalbi dhagax lagu sheegay inay sharci darro ahayd in halkaasi looga haray kiiskiisa ibraahim maxamed aadan b b c muqdisho waa hagaag ibraahim aad ayuu mahadsan yahay goordhan wararkii cayaaraha ayaad maqli doontaan daysane ayaa istuudioga ila fadhiya daysane maanta 8 kooxood ayaa cayaaray kooxaha horyaalka kubadda cagta ee ingiriiska kooxihii waaweynaa ee la filayey in ay badiyaanna badankood waa badiyeen maxaa u dambeeyey sida aan wada ognahay maanta cayaar aad u kulul ayaa dhacay cayaartii ugu weyneed waxay dhex martay Tottenham iyo Arsenal taasoo ay isla degan yihiin London labada kooxna xifaltan weyn iyo ka dhexeeyey hase yeeshee cayaartaas aad iyo aad u fiicnaad una adkeed ayaa Mustafa ayaa gool madax ugu dhaliyey Arsenal 36 daqiiqo markay maraysay kadib markay 41 daqiiqo maraysay ayaa Sanchez kubad kale oo u dhaliyey qaybta hore hase yeeshee labada koox weerar ayay isku qaadayeen fursado badanna way heleen laakiin uma suurto gelin inay goolal intaas ka badan ay dhaliyaan Arsenalna guusha maanta ay gaartay waxaa aad iyo aad ugu caawinay difaacooda khaasatan Kashoni Mustafa iyo Bellerin oo aad iyo aad u cayaar iyo cayaartooydooda dhexda oo aad iyo aad u cadaadinay Tottenham una suurta gelin Tottenham weerarkii awooddii lagu yaqiina inay ku socdaan marka dhanka kale cayaarihii kale oo saddexda galabnimo bilowday Bournemouth iyo Huddersfield ayaa wada cayaaray Bournemouth 4 ayay waxay ka dhalisay Huddersfield taasoo Wilson oo u dhaliyey 2 gool 31 daqiiqo iyo 84 daqiiqo Atorna 70 daqiiqo markay maraysay oo u dhaliyey ay 4-0 uga adkaadeen dhanka kale waxaa ayagana wada cayaaray Burnley iyo Swansea taasoo Swansea 2-1 looga adkaaday Cook iyo Baines ayaa 2 gool u kala dhaliyey Burnley taasoo Burnleyna kor ay u sii socoto waxaa kaloo dhanka kale wada iswada cayaaro oo aad iyo aad cayaar kulul dhex martay Crystal Palace oo kooxda ugu hooseysa aad iyo Everton taasoo daqiiqadii ugu horeysay Mkhitar McCain gool u dhaliyey daqiiqad kadibna ayadana penalty ayay heleen Everton oo Baines ayaa u dhaliyey kadib Saha ayaa gool u dhaliyey 2-1 ayay noqotay Everton waxaa gool u dhaliyey Nancy ayaa u dhaliyey taasoo waxay ku dhamaatay 2-2 Everton oo wili macalin lahayn Crystal Palace-na kooxda ugu hooseysa way
dhanka kale waxa ayadana ciyaar aad iyo aad u kulul dhaxmaray Leicester oo wareegi hore 4 iyo 2 uga adkaatay City iyo City oo la celin la yahay oo guul isdaba joog ah ilaa hadda Premier League aan laga adkaanin ayaa ciyaar aad u kulul dhaxmartay taasoo Jesus gool u dhaliyay Kevin De Bruyne goolkii labaad u dhaliyay ay 2 iyo 1 uga adkaadeen Leicester hoggaankana ay 9 dhibic ku sii adkaysteen taasoo City aan ognahay ilaa hadda dhinacooda dhulka inaan la dhigin oo hal barbardhac kaliya ay Everton ay gelisay dhanka kale ayadana Liverpool oo ayadana 3 isku xigta Premier League mar ay badisay ayaa ayadana waxay kale ka badisay Southampton 3 ibar taasoo continue oo dib ugu soo noqday goolna u dhaliyay Salahna oo dhalinta maalmahan aad iyo aad u wado asna 2 gool 31 daqiiqo iyo 41 daqiiqo markay mareysay oo 2 gool u kala dhaliyay dhanka kale ayadana ciyaar aad iyo aad u kulul ayaa waxay dhaxmartay West Brom aan ognaa macallinkooda in la rabo in la raacdo hadii oo san guulka keenin ciyaartii Chelsea hase yeeshee 4 ayaa looga adkaaday Morates Hazard iyo Alonso ayaa goolasha ka kala dhaliyeen taageerayaashina qaybtii hore iyo qaybtii dambe labadaba way ku uriyeen macallinka marka macallinka waxaan u malay doonaa weekend Tony Pulis inuu shaqadiisa weydoono wuxuu la mid yahay macallimiintii Everton macallinka waa laga raacday Crystal Palace laga raacday lasta ayaa macallinka laga raacday marka macallimiin badan ayaa shaqo la'aan ku dhacday West Hamna laftigeeda shaqo la'aan ay ku dhacday ciyaarta hadda socoto oo Man United iyo Newcastle 2-1 ayay mareysa oo Marshall iyo Smalling ayaa labada gool Man United u dhaliyay Newcastle Gale ayaa goolku u dhaliyay hadaysan aan kooxaha kale ee Yurub waynu imanayna balse Manchester City iyada laftooda maanta ciyaar ay la dareemayay awoodda inteeda badan ay wadatay ayay kaga badisay Leicester runtii sida aan ognahay kooxdan City lama celin karo waa koox weerar xoog leh ku socota oo difaaca iyo weerarka iyo dhaxda aad iyo aad u soo socota gool dhalinteedana aad iyo aad u badan yahay marka maanta waxa la filay in Leicester un barbardhacta ay ku celis marka ugu yarta laakiin taas suurtagal ma sawto kooxdan waxay haysataa ciyaartoy aad u fara badan ayay haysataa oo dhan walba ayay ka dhisantaa marka suurtagal ma aha in ay Leicester kooxdan ay celiso marka waxa u maleysa inaysan jooji karin aysan celi karin sababtoo ah weerarka ay ku socdaan difaacooda weerarka dhaxda meel walba ayay ka socdaan marka Portugal ma 175 kubada ayaga ayaa haysta dhinaca horyaalada Europe hadii aan ku bilaabo dhinaca Spain ayartii Lengis ayaa Barcelona hoganka ayay sii dheeraystay oo 3 gool ayay ka dhalisay taasoo Suarez 2 gool oo dhaliyay Paulinana oo gool ka dhaliyay taasoo Barcelona ay 34 ku haysto Valencia 27 dhibic ayay leedahay caawana waxa ciyaari doona Real Madrid iyo Atletico Madrid taasoo 23 iyo 23 ayay wada leeyihiin dhanka kale hadii aan u leexano dhanka Talyaaniga ama aan dhahay Jarmalka ayadu Bayern Munich Oxenberg ayay 3 uga adkaatay taasna waxay ku sii adkaysatay horyaalka wadankooda oo 29 dhibic ayay haystaa Leipzigna 23 ayay leedahay Dortmundna 20 ayay leedahay taasoo hoganka ay aad iyo aad u sii dheereysatay hadii aan u leexano dhanka Talyaaniga ayadu Roma iyo Lazio ayaa ciyaartoodii socotay marka Roma ayaa 2 gool lehed oo dhinaca AS waxaa lagu lahay Lazio 2 ayaa lagu lahay Napoli ayaa hoggaankay 32 dhibic Juventusna 31 Inter Milanna 30 Laziana waxay leedahay 29 dhibic ayay leedahay marka dhanka hadii aan u dhaqaaqno Francisca aan ognahay Neymar inuu PSG joogo 4-1 ayay waxay ugu adkaadeen Nantes ayay ugu adkaadeen oo guul weyn ayay meeshaas ka gaareen PSGna waxay leedahay 30 iyo waxay leedahay 5 Monaco ayadu waxay leedahay 29 Lyon waxay leedahay 24 Marseille ayadu 24 ayay leedahay Nantesna 23 ayay leedahay oo horyaalka Europe waxa u maleysa inay kooxii waaweynay ay hoganka wada haystaan ugu dambeyntii adaysan adigu aad u soo koobay Arsenal maanta way badisay laakiin 3 ciyaarood oo soo socda hadii aanay badin badintii maanta badisay wax weyn ma runtii Arsenal guusha ay maanta gaartay waxa u maleysa inay hoganka ay u ahad inay loo baahan yahay inay guulo waaweyn ka keento ciyaaraha ku soo socda ay guulo weyn ay ka keento waana u egtahay inay guul keeni doonto
وهجاج ده السنة هذا يضم حسن تهاي دقيستي الحبين كاسي عيارها أيينو برنامج كني كسو جبيننا عبد النور شق محمد السحاق أي كسو دبتي أنا جو عبد الحافظ عود إسماعيل أي أنا لسه عسين أي بريتو تطبعة الصبح نما وقتها أفر برجع أفريقيا أي إنه برنا هدي لها المستعصية نبات قليل.